soo barata. Markii iskuulka dugsiga lagu diro oo aad maqasho wadada inay xiran tahay ama dagaal uu socdo ama duqeyn ay socoto, siduu ahaa dareenkaaga? Wallahi dareenkayga dee ustaadu nin qof dareen hadda la cabir karama, waa dareemi kartaa nin yaroo dhalinyaraa la yiraahdo iskool aad oo wax walba halis ugu jira, oo ninka isdagaalaya la yiraahdaa nimankaas ajaajos oo ahlu dilay, ninkii lagama taqaana haddii ciidamada dowladda ku qabtaan oo dhahay niyahu nimankii naga soo horjeeda magac calaahabaad oo aadna waa lagu dilay, labada waa lagu dilay. Horta dareen noocaas ahaa ugu liitay buu ah oo meel xun maray.